あ、いや、あの上そのあり、まあ、per so es carrale a novembre dulki ya qaddu wa dadan yahay dulki wa sacarale waxay ku leeyihiin oosoonkiya dhamaan haayo dulku dhowga caalamku waa sii kululaha ay leeyihiin. Laakiin maahan waa sii qaboobay sida ii muuqata oon hadda u joodo iska cadda November oo sambar fudo dhulkana u wada buuxo wax caadi maaha. Yaa wax caadi dhulkana waa dadan, baabuurta korkeeda waa wada dadan yihiin, waana kama banaana. Yaa xor aan u naqiino waxaanoo kale ma aha, waa sacare ilah, waana amarka allah. Yaa haddii hadda la yidhaaho barafku xadda uu soo da-aa, haddii dhulku jawiga caalamku sii kululaahay, sabab kale maaha sii sheegi doonaa, balse aragnee